gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Tugdheer Xasan Mataan oo Star TV waraysi ku siiyay magaalada Burco wuxuu kaga hadlay xaaladda abaarta ka taagan gobolka Tugdheer isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen runtii dhul fara badan baan ayaan soo maray oo gobolkan ka tirsan oo bariga iyo galbeedka iyo hawdka ee inta ay ka mid tahay waa isku wada mid ee biyana Burco u ah ee waxa ugu dhawoo kale biyaha codan loo iyaguna yaro ee dadkii baabuurta ku filan waayay laakiin Ilaahay khayr siiye lagu liibaanay oo de runtii aad iyo aad dadkii joogay ay ugu liibaaneen biyaha kale ha meesha laga qaado waa Burco meelaha qaar ba biyaha buuridaha 600 oo doolar lagu geeyaa marka waxa weeye dadkii waxay u baqti waxay u dhiman doonaan oo ay halis qarka ugu saaran yihiin inay gaajo haraad u baqtiyaan fadhiga hal laga kaco dibad iyo gudaba hal soo gurmado qof kastaaba haddii maalin qurux xataa dadkeena magaalooyinka ama ku nool de maalin qurux haddii qadadeena joojineen biilkeena isku darno anigu xaran wax weyn bino tar laha ee kamaalin ka qeylaya qaadkiisa maalin biyaha ku bedelo kabalwad kale maalin ha ku bedelo kareerkiisa masaariiftiisa maalin ha ku bedelo marka waxaan leeyahay dadka hal gurmadaan leeyahay waxaa kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Tugdheer xisbiga wadani uu soo jeediyay inaanu ka soo horjeesin horumarka dalka waxay ka hadlayaan runtii anigu waxaan u arkayaa ama ka muuqatay dad horumarka wadanka naceb yihiin bay runtii u muuqataa inay horumarka wadanka dad ka soo horjeeday yihiin qofku hadduu horumarka wadankiisa naceb yahayna dee muwaadinimadiisa waxba u dhiman taasna waxaan leeyahay war wixii yimaada ha lagu xamdu noqo qaylada iyo rabshada iyo waxa laga daayo dhibaatada xisbiga mucaaradka kala dee ha dhaliil inay dee dawladda dhaliilaan ama xisbigeega dhaliilaan ma aha qalad laakiin waa inaanay waxay ka hadlayaan aanay qaran dumis iyo haddii alla ka dhigo horumar diid iyo inay ka soo horjeestaan waxa waddanka wax taraya waa inaanay noqon iyaguna shaqada talada waddanka dawladda gacanta ku haysa dee haddii dawladda laga hor yimaado waa qof sistamkii iyo maamulkii aynu dhisanay iyo dowladnimadeenu samaysanay waa nin ka hor imanaya tan anigu arkaya taana runtii wixii wixina yeelaya waxaan leeyahay reer Soomaaliland ma xisbiyada mucaaradka ah oo kale sida xisbiga wadani cidda qaylinaysa ee wax kasta ka joorta waa iyaga wixii wixina yeelaya ha laga daayo horumarka ha la soo dhaweeyo yaan wax kasta oo wixina taraya dhib loo arkin gabagabadii gudoomiye Xasan Mataan ayaa ka hadlay siduu u arko waraaq barasaabka gobolka Tugdheer u keenay oo ahayd in xisbiga kulmiye ee gobolka Tugdheer aanu xaflada ku qabsan karin magaalada Burco waxaan kale arintaas waa run waraaq buu noo keenay saddexdii xisbi qaran ama saddexdii gudoomiye gobolba waraaq buu noo keenay barasaabku wuxuu nagu yiri inta ay abaaruhu jiraan wax xafladaad qaban karaysaan wax xafladaad qabataan yaana jirin anagu runtii waanu aqbalay waanu soo dhaweynay xaflad inta ay hawshan isbedelayso inaanu qabanana kumaanu tala gelsanin waana ka aqbalayo waayo dee waqtiga iyo abaarta jirta waa nagu waajib inta xaflad wixii lagu qabanayo waa in dee booyad loo siiyaa dad haraadan Mahad Cali Goodir Star TV Burco.